hooseeya dadka scuba diving sameeya amaba badda hoosteeda quusa ee waliba meel hoose taga waxa ay u baahan yihiin in ay ogaadaan dhowr shay oo la tacalluqa caafimaadkooda amaba the healthy way of scuba diving waxa loo yaqaano marka aan xidhi joogno badda dibadeeda ama aynan yani biyo ku dhex jirin sababadeenu habkay u qaataan neefta amaba ay neefta u xijiyaan iyo marka aan joogno badda hoosteeda way kala duwan yihiin marka aan joogno dibadda atmosfeerka dibadda iyo atmosfeerka gudaha maxay sababkeenu waa isu miisaaman yihiin taasana keenaysa in aanu sababkeenu noqon magaranaysa mid maxay pressure hareeraha iyo magaranaysa gudaha aanay isu dheeli tirnayn aduude inay isu dheeli tirnaadaan marka maxay inoo sahlan si aan ugu neefsano si maxay sahlan oo aan wax dhibaato lahayn laakiin hadaba marka la joogo badda hoosteeda waxa jirta in pressureka maxay biyuhu ay sameynayaan iyo pressureka maxay neefta ku dhex jirta sababkaagu aanay isu dheeli tirnayn taas waxay keenaysaa in nitrogen-ta ku jirta dhiigaaga amaba nitrogen-ta ku jirta hawada aad neefsatay ee kugu jirta haanta amaba aad dibadda ka soo qaadatay in ay marka pressureku isbedelo ay raacdo dhiiga dabeetana ay halkaas dhiiga ku milanto kadib hadaba haddii aad maxay adoo jooga badda hoosteeda aad si degdeg ah u soo baxdo oo aad xagan badda gadaasheeda timaado oo aad biyaha ka soo baxdo si degdeg ah waxa kugu dhacaya wax loo yaqaano compression sickness syndrome waxa dareemaysaa in naqasku kugu dhagayo waxa dareemaysaa in ay laabatooyinka dhan ku xanuunayaan wadnuhu inuu hoos ku dhacayo waxa dareemaysaa in aad yani daal farabadan madax xanuun waxa dareemaysaa in aanad si fiican naqaska u qaadanayn skinkaaga ama maqaarka xataa waxa ka soo yaacaya finan yar yar oo sida mesela allergy oo kala ah dadka qaar kood koomaysa ku galaan waxa marka la geliyaa waxa la yiraahdo decompression baa lagu sameeyaa in maxay dhiigiisa magaranaysa laga saaro wixii nitrogen ee ku jirtay waxaanu dhibaato keenaysa haddaba qofka scuba diving sameynaya ee badda hoosteeda quusaya waxa ay tahay inuu maro training fara badan oo loogu talagalay in uu qofkaasi maxay yani si fiican oo healthy ah u joogi karo badda hoosteeda waxa la gudboon in aanu neeftiisa xijin oo neefta isku xijin waayo haanta uu siito ayaa si easily uga qaadan karaa naqaska dibadana uu sii deyn karaa taasoo uu kaga badbaadayo in naqaska uu ku xijinayo sababadiisa gudaha ay keeni karto in sababadu qarxaan amaba ay neefta meel ka sii daayaan ilaa waa sidii garanaysa neefi ku jirtood meel biyaha hoosta u gelisay marka culayska biyuhu wax keenaya in sababadu wax noqdaan qofka waxa la gudboon in aanu naqaska isku xijin marka uu joogo under the water okay marka uu soo baxayo waxa kale oo la gudboon in aanu si degdeg ah u soo bixin ee uu kolba yani maxay levelka uu joogo koroga soo yarkaco isagoo si slowly ah u socda yani waa inuu waqti badan qaato intuu ka soo baxayo meesha si aanu dhiigiisa nitrogen-ta ku milantay aanay bubbles u samayn kaas waxa loo yaqaan waxa weeye physiology of diving macluumaad fara badan baa ku jira maxay internetka oo laga raacan karo channelka Somali Health Lifestyle 1 fadlan like saar fiidiyoodiisa share garee asxaabtada la wadaag subscribe na ku qabo waxa uu channelku noqonayaa channel weyn oo lagu kala faa'iideysto assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh